بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ميلا جوكتان بولاليال كسو دوادا برنامج الديني واتقن وينو كسو قادن ترني أخلاق دو ناكسين يتقن كا صوبان إلا غرب قفك مؤمن كا وحنو سو قادننا إن شاء الله تعالى مانتا إن هشيسين تددك ولالادا أما تددك إسلام كا إحدود إن لهشيسيو الإصلاح بين الناس تدك إن لهشيسيو أرين تاسي إلهي أكتيسا وحلقو هلاك واللقو كسبدا درجة الرئيسة إيا أجر آدي آدوين إلهي وحو قرآن كيسي نوغو تلمامي تبارك وتعالى لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس وحكلو إلهي ويدي وأصلحوا ذات بينكم وحكلو إلهي ويدي وصلح خير وحكلو إلهي ويدي تبارك وتعالى إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم إلهي وحو إن تاسولان نوت المامي مروح ليه هشيه دحين إيدنكو هشيه مروح ليه هشيسين تا أيا خير بدن مروح ليه مؤمنين توا ولا لا إيه نحذو ده هل هشيسي مروح ليه خير أودن وحو كتيرا إن صدق الله لبحو إيه معروف لقوها الله إيه ضدك نحذو ده أول هشيسي سبحان الله لإله إلا الله أرين تاسا مرقا ربنا إنا نكورمنو نبينا صلى الله عليه وسلم وحو كدري arimaha waaweyn ee qofka marka muslimka ah waajirka uu ku helayo markuu ka warramayay kullu sulama meel kasto laabad kasto oo lafahaaga jidhkaagu ay ka laabtaan waxa laga raba maalintii walba sadaqa laga waraba deetana nabiga wuxuu yiri salaatullaahi wa salaamu alayhi qaabka aad sadaqada isaga gudaysay buu ku sheegay fa kullu tasbiihatin sadaqa wa kullu tahliilatin sadaqa markasto tidhaahdo maareeyta subhaanallaah ama laa ilaaha illallaah ama alhamdulillaah wahwe wa sadaqa وحكى لو يري النبي صلى الله عليه وسلم تعدل بين اثنين صدقه لبقف ويسيها ذات كلا دحغشو او اد هشي سيسو ها صدقه كجرت بيد رسولك صلى الله عليه وسلم وح سو قادنينا بل دورتو ساله او النبي صلى الله عليه وسلم اسغو او نين يحاس اسقبا هشي سينيه كو اسغو او دد مسلمين او اسقبسداي هشي سينيه اينو تسالو ينو سو قادن اين كو هورن نين يها وينديس ويسقبتان oo saxaabada rasuulka oo ahaa dadkii ugu fadliga badnaa bal qoysaskii ugu khayrka badnaa waxaa ka mid ah qoyskii Cali ibn Abi Talib iyo sawjadiisa iyo Fatuma ahayn ayaa isqabtay maalin maalmaha ka mid ah sida ku taala saxiix al-Bukhariga ayaa nabigu sallallahu alayhi wasallam xilli qadada ama xilliga duhurka ee dadku ay qayluuleystaan yaani hurdada la seexdo duhurka xilligaas ayuu markaa wuxuu yimi guriga علي بن أبي طالب يسوي كذي سوى هاد فاطمة رضي الله عنها مركب النبي جمر هو جرجي وهو جراعي فاطمة كفرتين ده تونا النبي جو صلى الله عليه وسلم وحويتي أين ابن عمك ما إن هذا ركمة سبحان الله ده تنا واحد تري كان بيني وبينه شيء وحنا نحمر واس قبلني ويان فغضب ده تنا وعرضه وسكته جمر حقو آدي بي أيوب مركب النبي جو صلى الله عليه وسلم ويتي وحو آدي مساجدك dabadeed nabi gu calayhi salaatu wasalaam mid ka mid ah asxaabtiisi ayuu wuxuu ku yiri iisoo eeg meeshu masaajidka ka hurdo waayo waa xilli duhuro dad badan baa masaajidka seexda oo xilliga duhurka halkaa waa la iska qayluuleystaa marka nabi gu calayhi salaatu wasalaam ma rabo inuu dadka muslimiinta wada kiciyo inuu isaga oo keliya abbaaro cali bin abi taalib ayuu rabaa dabadeedna nabigu u soo fiiriyey wuu u yimi wuxuu yiri ya rasuulallah halkaas u jiifaa marka wuxuu nabigu u tagay sallallahu calayhi wasalaam علي بن أبي طالب أوجو إيه وستين أنتو جرب كيسة كدعي جرب كيسة أي عيد يعرضي أي كو لتي سنتهاي معناه وكو سحد مال ده عيد أبو كو سحد ده بدنا الرسول كو واقي كو صلى الله عليه وسلم أنتو كم صحي عيد أنتو كم صحي قم يا أبا تراب استاج أبو ترابو تراب وعيد موكت سبحان الله لا إله إلا الله أن ده بدنا النبي عليه الصلاة والسلام هو هشيسي أن فاطمة iyo sawjkeedii oo ahaa Cali ibn Abi Talib radiyallahu anhuma ilaa dhammaantood bar halaha ka ahaade waxa halka aynu ka qaadanaynaa culimada xadiidkan sharaxda faa'iidooyin badan bay ka qaataan waxyaalaha ay ka qaataan waxa ka mid ah inuu waalidka ama aabaha ay u banaan tahay inuu guriga galo maxay idan la'aan oo deymika aabahaaga gurigaaga uu soo geli kara maxay idan la'aan isagoon kuuba weydiisanin ma ku soo booqdaa iyo wixii la midka ayay ka qaataan waxa kaloo laga qaataa in naanays
aan magac bani aadam ahayn in laysugu yeedhi karo abu turaab ayuu nebigu u bixiyey cali ibn abi taalib wuxuuna ahaa cali ibn abi taalib magaca uu ugu jecel yahay ee loogu yeedho wuxuu ahaa abu turaab subxaana allah la ilaaha ila allah marka nebigu wuxuu heshiisiiyey laba qof oo he ka mid a asxaabtiisii wuxuu heshiisiiyey laba kale oo ka mid a asxaabtiisii waa laba nin oo isku haysta markaa waxa weeyaan lacag iyo dhaqaale saxaabigii loo yaqaanay kacab ibnu maalik kacab he ibnu maalik waa saxaabigii dagaalkii tabuuk ka hadhay ee qur-aanka uu ilaahay ku tilmaamay saddexdii nin wacalaa thalaathati aladiina khulifuu waa kacab ibnu maalik baa ka mid aha marka kacab baa wuxuu lacaguu ku lahaa nin la yidhaahdo ibnu abi xadar ayuu lacaguu ku lahaa dabadeedna masaajidka ayay isku qabsadeen kacab baa wuxuu leeyahay is lacagtaydii kii kalena wuxuu dhahay wax lacagoon ku hayaa ma jirto igama helaysid subxaana allah iyagoo ishaysta buu rasuulku soo baxay salluu calaa rasuuli illah allahuma salli wasallim calaa rasuuli illah yaa kacab samcan wadaacan yaa rasuul allah nebigu wuxuu yidhahay iyo kacabow markaasu yidhi waan ku maqlo waa ku adeeca rasuulka ilaahayow ka dhin lacagtii dayntaad ku leedahay kala barow barh markaasuu yidhi waan yeelay yaa rasuul allah markaasuu kii kale wuxuu ku yidhi yaa ibna abi xadar lacagta inta haafka kale u hadhay iminka u keen markaasuu yidhi dhahay nacam yaa rasuul allah samcan wadaacan haye waan ku maqlay waan ku ajiibay rasuulullah yacni sallow calaa rasuuli illah allahuma salli wasallim calaa rasuuli illah saxaabada rasuulku siday u maqli jireen rasuulka maaragtay maxabad iyo kalgacaylka u hayeen iyo rasuulku sida u heshiisiiyey lacagtii iyo xoolihii dhaqaalihii ay isku hayeen midna qeyb buu ka dhibay kii kalena qeybtii kale uu soo celiyey saasaa mid walba habi uu ku ahaayo uu ku faraxsanaa rasuulku uu ka shaqayn jiray sala allahu calayhi wasalam heshiisiinta dadka muslimiinta waxaa kaloo ka mid a qabaa-ilo dhan oo waxa weeye nebigu heshiisinayo dagaalkii qabiilkii la dhihi jiraan dhaho aws iyo khasraj aws iyo khasraj waa kii maaragtay habaar qabihii la dhihi jiray cabdillaahi ibnu ubay ibnu salool uu isku diri gaadhay maalintii uu ka been abuurtay caaisha ee nebigu intuu minbarka istaagay salawaatullahi wasalaamu calayh ayaa wuxuu yidhi yaa iga qabanaya nin ehelkaygii fadeexadeeyey oo ceebeeyey oo beenka sheegay dabeetana waa kuwii labadii saxaabi sacad ibnu mucaad iyo saxaabigii kale markaa waxa weeyaan usayd ibnu xudayr saxaabo badan baa maaragtay iyo sacad ibnu cubaada labadii qabiile aws iyo khasraj ayaa madaxa isla galay subxaana allah markaasuu yuu dhahay wa ana bayna adhurikum war ma aniga oo dhexdiina jooga ayaad saa isu qabsanaysaan oo qabyaaladda dib u soo celinaysaan dacuuha fa innaha muntina war waa uraysaa way uraysaa qabyaaladdu iyo faraha ka qaada subxaana allah waxay ku dhowaadeen maalintaas saxaabadii labadii qabiile oo aws iyo khasraj inay hub intay soo qaataan ay islaayaan nebigaa kala qaboojiyo kala dejiyey salawaatullahi wasalaamu calayh heshiisiintii weeye qabaa-ilo dhan buu heshiisiiyey sala allahu calayhi wasalam waxaa ka mida nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiid kale oo bukhaariga ku yaalla wuxuu tilmaamayaa inuu nebigu sala allahu calayhi wasalam loo soo sheegay in masaajidka la yidhahdo quba masaajidka la yidhahdo quba oo magaalada madiina ka baxsana iminka dee madiina ku yaalla laakiin xilligaa magaalada madiina uu ka baxsana in muslimiintii joogtay ay isla dagaalameen oo dhagaxa ay isla dhaceen deetana waa kii lahaa tacaalow nuslixu baynahum waarina marsha buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam aynu soo heshiisiino muu dhihin abuubakarow u tag muu dhihin cumarow adigu soo heshiisii muu dhihin hebelow kalow ama saxaabi kalo kheyr badan orad soo heshiisii laa isagaa yidhi anaa tegaya wuuna tegay wuuna heshiisiiyey saxaabadii ishaysatay iyo muslimiintii wuu kala heshiisiiyey alislaax bayna annaas wuu heshiisiiyey wuxuuna u tegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam si uu ummadda islaamka u tusiyo in heshiisiinta dadka walaalada ah ay tahay acmaasha waaweyn ee ilaahay loogu dhowaada tabaaraka wa tacaala bal waxay axaadiista qaar ay tilmaamayaan in markii intii uu maqnaa ee uu heshiisiinta muslimiinta uu ku maqnaa inuu nebigu kasoo habsaamay salaadii oo salaadii dhowr ragcadood ay tagtay uu yimid rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayh leanna waxay weeyaan maslaxaddii muslimiintu ka shaqaynayay iyo heshiisiintii dadka muslimiinta waxaa kaloo aynu tusaale usoo qaadanaynaa cabdillaahi ibnu zubayr saxaabigii loo yaqaanay cabdillahi ibnu zubayr isagiiyo aabihiiba saxaabi bay ahaayeen wuxuu maqlay cabdillaahi ibnu zubayr habaryartii oo caaisha ahayd caaisha waa caaisha binta abibakar xaaskii nebiga waa habaryartii isaga waxaa dhashay asmaa bintu abibakar baa dhashay marka habaryartii oo caaisha ahayd ayuu wuxuu maqlay inay inta sadaqaadka iyo lacago fara badan oo inta ay soo qaado ay masaakiinta siiso
oo hebel kan u geeyo oo kan u geeyo oo kan u geeyo oo xoolahood dhan ay ka dhamaadaan. Markay lacagii soo gashaba way dib u wada bixisaan. Markaasuu yidhi wallahi Aisha, ilaah baan ku dhaartay Aisha way joojinaysaa lacagta fara badan ay bixinayso. Haddii kale waan xajirinayaa, la ahjurannaha, xajir baan ku samaynayaa. Xajirka wuxuu weeye waxaa la xajiriyaa qofka safiiha ah. ولا تؤتوا سفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما قفك سفيه من قابك أه والحجرية معناها واللودي دا إنو كو تصرفو أو بحيا العقد قفك لا مسؤول كان نقضي لوا من قاب ويمسك حد يسانكو في النين مركا حجر أيو مركا وحوي يودي وانكو سماني أما قفك حنوستوي أوكالا إم مارتي دا حنوك والي دا قاعد أوكالا والحجرية tabadeedna habariirtii wuxuu leeyahay waan xajirinayaa oo lacagta ay bixinaysaan ka joojinayaa haddaanay iyadu joojinin lacagta faraha badan ay bixinayso. Aisha loo sheegay warkii markaasay tilmaysagaa sidaa yidhi wallaahi ilaahay waxaan ugu dhaar galay inaanan weligii la hadlin. Way dhaaratay, nadar bay ku gashay inaanan weligii la hadlin. Waa habariirtii subxaanallah la ilaaha illa allah. Aishana xilligaa waxay ahayd islaam weyn, da'deed way weynaatay, islaam weyn bay ahayd subxaanallah xilligaa. Haddaba ninkii Cabdillaah ibnu Zubayr tala way ku caddaatay hooyadii mu'miniinta oo isagana habriirtii ahayd ayaa waxay nadar ku gashay inaanay laba hadlinba, laana waxay leedahay Aisha ma wuxuu aniga igala mid dhigay safiih, qof safiiha oo mangaba subxaanallah la ilaaha illa allah. Wuu isku dayay inuu habriirtii maaragtay uu xidhiidhiyo, way diiday. Maalintii dambe ayuu wuxuu u tegay laba ninoo taabiciina, xadiiskuna saxiix al-Bukhaariga ku yaalla, laba nin oo taabiciina buu tegay, midna waxa la dhihi jiray Cabdiraxmaan, midna Mikhbar, ma xasuusta magaciisi. Labadii nin ee taabiciinta oo kamid ah yani saxaabadii nabiga ma ahayn, laakiin laba nin oo culumaa bay ahaayeen oo taabiciina oo Caaisha wax ka baran jiray. Waayo Caaisha waxay caalimad weyn, aqoonyahan weyn bay ahayd. Gurigeeda ayaa daah sokodii ayay dadka wax ka baran jirtay, macnaha daah gadaashiisay intay gasho ayay halkaa fatwooyinka iyo su'aalaha iyo cilmiga laga weydiin jiray, oo ay axaadiista iyo arrimaha fiqiga maaragtay ay dadka islaamka uga warrabi jirtay. Marka labadii nin buu tegay taabiciinta, wuxuu yidhi habaryartay way diiday inay la hadasho, nidarna waxay ku gashay inaanay ilaba hadlin, ee maanta iraac oo aynu u wada tagno oo dee iga maslaxa waayaan, islaax bayna annaas, na heshiisiiya maaragtay. Labadii nin way soo raaceen gurigii Caaisha yimaadeen. Dabadeedna Caaisha waxay fadhiisatay daaha baragtay gadaashiisa fadhiisatay. Dabadeedna waxay dhahayn yaa umil muuminiin, ma soo geli karna? Haabay tidhi soo gala. Dabcan daahi baa u dhexeeya moogtay, markaasu kulluna dhammaantay ma soo wada galna, ilaa waxa la socda maahay Cabdillaah ibnu Zubayr baa la socda. Dabadeedna waxay ku tidhi kullukum soo wada gala. Markuu soo wada galay buu Cabdillaah ibnu Zubayr daaha shishadiisii ayuu tegey, macnaha Caaisha uu tegey, laana maxram weeyaan waa habaryartii. Deetana madaxu ka dhunkaday oo wuxuu isku dayay inuu saamaxo, iyaduna way diid. Labadii nin baa iyaguna hadlaya yaa umal muuminiin, miyaanu rasuulku dhihin sallallahu calayhi wasallam qofka muslimka uma banaana inuu walaalkiisa muslimka saddex maalmood in ka badan in uu ka maqnaado ama uu cadaawad iyo colnimo kaga maqnaado. Cabdillaah ibnu Zubayrna isna wuu ooyaya, undur Cabdillaah ibnu Zubayr waayo fa huwa shujaac, waa nin shujaac, waa asad, waa nin libaaxa, waa nin maaragtay dunidu ay ka wada baqato. Bal ee u fiirso isagoo ilmo yaroo toban jira ba aabihii oo Zubayr ahaa uu faraska intuu ku qaada buu daawan jiray goobaha dagaalka iyo dhiigga iyo wax walba arki jiray. Markuu yidhaahdana wuxuu ahaa nin weyn oo maaragtay jeneraalada waaweyn ee ciidamada muslimiinta, khaliifna uu noqday muslimiinta oo madaxweynihii muslimiinta noqday. Subxaanallah la ilaaha illa allah. Haddana wuu ooyay oo habriyartii buu raalli geliyay. Aakhirkii markii dambe ayaa waxay dhaheen nadarkaad gashayna kafaara guud ka bixi, yaani nadarku wuxuu u dhigmayaa, nadarkani wuxuu u dhigmayaa sidii kii dhaartoo kale, yacni waan ku dhaartay inaanan kula hadli doonin. Markii dambe ugu dambeyn way ogolaatay subxaanallah la ilaaha illa allah. Marka waxay tiri nadarkii waxaan bixinayaa afartan qof oo addoomo ah ayay xoreysa. Dabcan qofka dee waxaa ku waajib amahay cidqu raqaba, hal qof inuu xoreeyo unbaa waajib ku noqonaysa markuu nadar galo ama uu dhaarto, oo dhaartii uu kasoo bixi waayo hal qof inuu xoreeyo. Laakiin iyadu maadaama ay jeclayd khayrka oo dadaali jirtay ilaahay subxaana wa tacaala raallaha ka ahday, afartan bay markaa ay nadarkeedii ku bixisay oo ay sidaa ku xoreysay subxaanallah la ilaaha illallah. Marka halkaas xadiiskaas saxiixa ee Bukhaariga ku yaalla waxaynu ka faa'iidaynaa faa'iidooyin fara badan
waa markii koowaad horta waxa ka faa'iideen inay saxaabadu inagoo kale ay ahaayeen oo dad inagoo kale oo isku dhacay oo iyagoo ehela haddana ay isku dhici karaan oo hadalladu maaragtay ay isdhaafi karaan hada awalan taas waa koowaad sida ay muslimiintu isugu dhacaan oo kale isugu dhici jireen laba waxaan kale ka faa'iideynaa oo fiirsoon dadaalka ay dadaalayaan si ay heshiisiin loo gaadho dadka waliba qaraabada ah iyo dadka muslimiinta ah in heshiis marka islaax bayna naas faa'iidada uu leeyahay oo axaadiistii ay u soo daliishanayaan oo cabdillaahi ibnu zubeyr uu laba nin oo culimmada taabiciinta uu soo kaxaysanaya oo uu isagu habaryartii madaxa ka dhunkanaya oo uu baryaya subxaana allah la ilaaha ila allah wa sayidna muxamed rasuulullah kullu hada waxay noo sheegaysaa wanaaga inuu ku jiro dadka muslimiinta in la heshiisiiyo ilaahayna wuxuu leeyay muminiintu waa walaalo inama almuminuuna ikhwa muminiintu waa walaalo fa aslixuu baynahum baynahuma muminiinta markay isqabsadaan ha la heshiisiiyo islaax ha la heshiisiiyo markaad rabto inaad dadka heshiisiiso ama laba qabiil ha noqoto ama laba shacab ha noqoto ama laba qof ha noqoto ama laba qoys ha noqoto waxaa lagaa rabaa inaad arrimahan ogsoonaato kow inaad ilaahay darti aada markaa heshiiska uu aada u gashay islaax bayna naas oo aanay damac siyaasadeed iyo damac adduunya aanay kugu jirin laanno ilaahay markuu ka warramay wuxuu yidhi waman yafcal dalika ibtigaa'a mardaati illaahi fasawfa nu'tiihi ajran cadiima cidda u samaysa islaax bayna annaas heshiisiinta dadka u yeela oo u sameeya sidaa oo dadka u heshiisiiya isagoo raadinaya raalli ahaanshaha ilaahay kaa ajar aada u weyn baan ilaahay ayuu yidhi ilaahay waan siinaya marka marka koowaad ikhlaas baa loo baahanya marka labaad waxaa loo baahan yahay oo kuu bannaan beenta waa marka ay beentu bannaanaato oo gabadhii la dhihi jiro ummu kalthuum bintu cuqba ibnu maciid ummu kalthuum ayaa waxay leedahay nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam saddex jeer bay beentu bannaantay waa marka qofku markaa waxa weeyaan uu qof heshiisiinayo kow way bannaantay dagaalkana way ku bannaantay leanno alxarbu khudca dagaalku waxa weeyaan waxa weeyaan khudca waa xeelad iyo farsamo waa been wada sheegi karta xilliga dagaalka iyo ninku xaaskiisa been buu sheegi karaa suur halli geliya macnaha danta iyo maslaxadda muslimiinta mar walba laegaya marka markaad rabto inaad dadka aad rabto inaad raalli geliso ogsoono beentu way ku bannaantay marka waayahay waxaa kaloo ka mid a teknikada iyo farsamooyinka qofku uu adeegsanayo in marka mushkilad loo sheego inuu mushkiladii marka hore fahmo halka ay ka timid nin iyo gabadh baa isku dhacay badanaa way dhacdaa nin iyo gabadh baa isku dhacay marka waa inuu ogaado meesha ay mushkiladdu ay ka timid marka labaad waa inuu qofku xasuusiyo oo ciddan maaragtay cabanaysa aada mar walba xasuusiso wanaagga ay leedahay cafiska wanaagga ay leedahay maaragtay inuu qofku dhibaatada uu adkaysto iyo ajarka uu helayo iyo inaad ammaanto iyo inaad xataa been sheegto kullu hada way ku bannaantay leanno waxaad rabtaa ujeedadaadu waa maxay inaan qoyska muslimku burburin in qoys muslima aanu burburin baad rabtaa waana shay weyn arrintaana waxaad ku helaysaa ajar aada iyo aada iyo aada u weyn bale waxaan dhihi karaynaa halkan oonu ka caddaynaynaa inaad salaado sunnooyina ku tukato masaajidka nebiga iyo masaajidka xaramka oo kacbada dhexdeeda aad kusoo tukato salaado sunno ah oo waxa weeye waxa malaayiin jir kaaga kheyr badan laba qof walaaladaada ah oo ishaya inaad heshiisiiso taasaa kaaga kheyr badan waayo waxaa la yidhaahdaa annafcul qaasir wannafcul mutacaddi waxtarka dadka u gudbaya iyo waxtarka adiga kugu gaarka ah salaada sunnada ah waxtarkeeda aad unba helaya keliga aad unba helaya haddaad maanta masaajidka nebiga ku ictikaafayso oo masaajidka rasuulka iyo kacbada dhexdeeda ku ictikaafayso ku nagaanayso haa subxaanallah oo ramadaan ay tahay oo aada ictikaafaysa ramadaan waxaa ka khayr badan malaayiin jeer adiga oo danta muslimiinta ka shaqeeya laba qof oo muslimiin oo maaragtay subxaanallah ishaya hee aad heshiisiiso qof miskiina oo aada caawiso sadaqo aada la baxdo cilmi aad dadka aad waxbarto oo aqoonta aad dadka dheer tahay aqoon yacnii wanaagaagii oo dadka kale u gudbayaan ayaa maaragtay ka khayr badan maxaa u daliilay xadiiskan aan kusoo gabagabanaya waxaa u daliilay xadiiskii rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi rasuulku dhegayso salawaatullahi wasalaamu calayh inaan fadhiisto masaajidka nebiga waa masaajidka nebiga oo ka khayr badan dhammaan masaajidada adduunka joogoo dhan marka ka xaramka laga reebay maka inta kaleo dhan uu ka khayr badan yahay inaan fadhiisto shaaran bil iska dhan aan fadhiyo buu yidhi rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayh waxaan ka jeclahay inaan walaalkay baahidiisa usoo fuliyo allah laa ilaaha ila allah inaan walaalkay oo baahan wixii u baahnaa aan u qabto waxaa aan ka doorbidayaa bil dhan inaan iska fadhiyo masaajidka nebiga oon iska tasbiixsado uun taasaan ka doorbidayaa buu leeyay saa awadeed baa culimmadu waxay ka qaataan oo ka faa'iidaan halkaa waxtarka dadka u gudbaya iyo waxtarka qofka cid gaara ku gaar ah
isku mid maaha, isu mana dhowa. Ilaahayna fahansiiyo. Wallahu ta'ala aclam. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.